halaan dadkii way u baahan yihiin bilo kheyr badan baa lagu jiraa oo ninkaa xorriyadiisa loo soo celiyay. Cabdimaalik dembi muu gelin, waa dembi laawe. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo muddo 30 cisho ku siman dembilaan jeelka ku jira samafale cabdimaalik sheekh muuse cordoon oo muddo dheer isagoo jeelka ku jiray maxkamaddii dembilaawe u xukuntay ay xukuntay. Oo cabdimaalik maanta waa dembilaawe, jeelka wuxuu ku jiraa 30 cisho oo xaaraana. On wax allaale wuxuu ninkaas u xidhan yahay muwaadinkaas samafala saxafiga ah garan mayno. Hadday noqdeen cabdimaalik iyo dadka qeyrkii la xidhxidhaya maxaad u hadasheen? Waxaan u aragnaa in dowladnimada fool xumaynayso, waxaan u aragnaa inay dastuurka fool xumaynayso, waxaan u aragnaa inay casrigan la joogay dadku ilbaxeen ay dowladnimadeen iyo casrigan ayn isla jaanqaadeen sida dadka loo xidho. Cabdimaalik waan ku celinaynaa, waan ka xunnahay, waa saxafi, waa samafale, waa nin dadka reer Soomaaliland tacab badan geliyey iyo dadka afka Soomaaliya ku hadlaba ee jilicsan ee dowladuhu ay taakuleyn lahaayeen. Nin taakuleeyo oo u baryo tagay oo u baahi tagay oo afkiisi iyo adinkiisi iyo aqoontiisi iyo kartidiisi ugu baahi tagay oo dad badan oo jilicsan oo afka Soomaaliya ku hadla iyo reer Soomaaliland oo gobol walba ay joogaan ee caawiyey oo foundation weyn oo lagu soo hirtay ahaa. Halaan dadkii way u baahan yihiin, bilo kheyr badan baa lagu jiraa oo ninkaa xorriyadiisa loo soo celiyay. Cabdimaalik dembi muu gelin, waa dembi laawe, waayo maxkamadda tiri dembi male. Wax loo sii haysta waxaan u aragnaa dembi baanu aragnaa dastuurka laga geliyay sharciga iyo bini'aadamnimada. Marka waxaan booliska ugu baaqaynaa, xeerlaanta ugu baaqaynaa, xukuumadda ugu baaqaynaa in cabdimaalik xorriyadiisa soo celiyo maysantiin.